dhegaystayaal, hab nololeed ay u baratay ayay bulsho waliba leedahay. Nolol ay u haysato inay lama dhaafaan tahay siiba bulshooyinka raacatada ah ee sida xoog gale naftooda kalsoonida ugu qaba. Farsamo cusub iyo dhaqan hor la kiyaaya haataba, kolkii ay wax cusub bulshooyinkaas la soo gudboonaadaan oo dibadda wax ka soo galaan, yaa baahibi ku ridaa wayna ka argagaxan. Waxay u qaataan adduunye gadoon iyo in la gaaray waqtigii aadanaha si wada jir ah aakhiradiisii loogu taxaabi lahaa. Marnaba iskuma dayaan inay aqoonta u saarayaan ama dadaalka cilmi baarista ay libta siiyaan ama ay maskaxda aadanuhu horumarka ay gaadhay ku farxaane. Waxay u qaataan wax la isku ibtilaynayo oo in la eeda ay ka soo socoto. meel kasta ha joogayna waxay taasi guud ahaan ugu saabsan tahay bulshooyinka dambeeya ee raacatanimada iyo kalluumaysiga uu habka noloshooda ku tiirsan yahay. Soomaalidii horena kuwaa kama duwanayn. waxaaba la xusuusan yahay waayadhow iyada oo xoolo raacatada Soomaalidu ay dayuuradaha habaaraan markay soo dulmaraan, iyaga oo leh imad alla soo dhac burbur ilaah idinkii, oo ay baabuurtana dhagax kala daalaan wadooyinka ay ag degan yihiin markay soo maraan. su'aal baa kolka meeshan ka dhalan karta, taasoo ah mashiishaya nacayb iyo dareensiga waxa qalaad baa ugu wacan mase waa cuseeb nacayb? Waxaan ka wadaa ma nacaybka farsamada shisheeye aawadeed ayay dayuuradaha u habaarayaan baabuurtana u dhagxinayaan, mase waxay diidan yihiin qaadan la'yihiinna waxa cirka sareheehaabaya ee aysan arki jirin? Taa dambe ayay jawaabta su'aasheennu u dhowdahay markii dhab wax loogu fiirsado. guuleed jucfa samatar, gamuuto cabdilla cali iyo maxamuud cali beenaley waxay ka mid ahaayeen dadkii qarabka cusub ee dunida ku soo kordhay durbadiiba ka yaabay isla markiibana wax ka yidhi. yaabkaa dadku wada qabay hala qabeene waxaa iyaga u dheeraa hal abuurnimada, maxaa yeelay maansayahanka magacaas u qalmaay badanaa ka aragti dheer kana fiiro durugsan dadka caadiga ee uu la nool yahay. durbadiiba waxbuu dareemaa, durbadiiba waxbaa uga baxa, kolkaasbuu gabay ama geeraar ku waaliya. gabyaagii la oran jiray guuleed jucfe ee reer gadoodka ahaa ayaa 1900 wuxuu arkay dayuurad samada heehaabaysa oo inkastoo isagu uu rumaysan kari lahaa haddana la leeyahay dad baa ku jooga oo dhulkii ay rabaan haddiiba ku taga, badahana waa isaga gudubta. markaasbuu tix gaaban tiri, tixdaasoo cunsuraali loo yaqaan, ayuu ku darsaday tuduc uu ku soo qaaday gaadiidkan la yaab kale ee cusub. wuxuu yidhi, calaamada ilaahay ka badan cawska geedaha ee casa noolba waxaa kuu iman camal aad yaabtaaye casa dheer wax loo jeedi jiray bil iyo caynkeede sanaa cagaha loo daalin jiray cidif nugaaleede casaabada ninkii cadan ka yimi caawa soo hooyaye andheegada cabaadiyo dabayl ciiri baa side eh in adduunba caynkaa ku lumay saw cunsuro maaha. andheegada waa eray macnihiisu yahay dayuurad oo uu gabyaagu afka sawaaxiliga ka soo amaahday. gamuuto cabdilla cali oo ahaa gabyaacaan ah cilmiga geel aqoontana looga dambeeyey hawdka burcaadna noloshiisii inteedii badneyd ku dhammaystay, waxa uu isna 1920s u soo joogay waxyaalihii uu guuleed arkay kuwa la mid ah. markaasbuu isna tiriyey tix dheer oo inkastoo aan soo qaar goosan doono uu arrimo dhowr ah kaga hadlay. yaabkiisii wuxuu ku muujiyey meedisyadan soo socda isagoo xoogga saaraya dayuuradda iyo taarkii farriimaha lagu tebin jiray ee adduunka meelaha ugu dambeeya wixii ka jira lagaga soo dawin jiray. wuxuu gamuuta yidhi, ooniyo waxaan gaajo qabin orodna waayaynin, alaylkiyo nahaarkana kabtiga lala ekaynaynin, bahal samada eeraamayo la ambaqaadaaya igland albaabada burciyo awdal iyo saaxil waa duni akhbaar waxaa ka dhaca saacad kuu imanna ibtilaha waxaa dhigay gaalada iyo udubka waarliise waa duni waxaa lagu arkiyo aakhir sabankii. gabyaagii la oran jiray isna maxamuud cali beenaley oo aad magac weyn ugu lahaa tirinta maansada ahaana reer ciideed ayaa isla xilliyadaa wuxuu isna mariyey gabay ka mid ah kuwa maansada soomaalida laga tilmaamo.
دبياقادا كون يساقال بغول إيا أفر يسدون كي واتو تلياني قولولك حبشيدا كو قاضي والأوليهي لحادك لها عيدا كاسو مدقابن قذيهيد او كو وذا قبصدي حكومة دي روما إيا بنيت موساليني هبكي آي قوماهاس او استعماشي إيا عيدا مادي عادو قيدا كو تبيسي مركاسنا قبالك كو عصبا وحا أقوبانا دي يردها دقالك او واقي بريبا إياقو رحان رحانا وقارسان شري رقيهي آي عيدا ماذا حبشيدو فريه شرين إن علي بين لي وحو كمدها للكي أي لبدا الدولة كو ديراليين سرميقي صوماليا دي الدقنا مركاس بو عندها الأبور وحو وقفير صدي فلتن كده يرده دقال كي يتليانيك وحو الله أشقراري بحشان سيدة هاد دا وحي ما يسا عيدان كحبشيدو ماشو قرابة كو قارسان يسا كونا قماد يسا وحو الله يابا سيدة باعن اي وحو الله ينايسو يتساستي يدا اللي قوتيدو سيدة ان لوله الكرين اي ميلات دحي واسو نقون يسو وحو الله إركيغي سيدة ان لوغا رومان كرين سيدة ان لوغا قبان كرين ايو سيدة ان لوغا فكان كرين افر قيدي با يكا قوران مساقلين كدبا ويدول شوكتاه ويكا هيامان او ميلها اي ديروتو كسعوتو اي اسكروه اسكوه رفرديان ايه كفوغ اذان متساعدا يالكدي بواتن كدل قبل ما يسعوه مضحيدو ذا ميل ان كدلوك سنين حوارين ايسا وحو وحماميو يو وحو فكر كو مغنى ذبا وحو وحقياسو يو وحي لا اهان ويدبا وقدن بيستي وحو محمود علي كبادين واي نكي بهاشن سميه لبس يود ميد اهان اني اقوهر قشي سحر يفل انو كاشدي و اي روحاني وحو شايكتي اما فرسا ما اقون سيادا و ددك اي بدير يهي اني اقوصو رقشي مركاس بو تديي تحدان سيدا اللياب كالي و ديورد او قد تلمامي تحدان انو موشن كريسا اركتي دي دا اما كاقي او كقاري حد ديجي وينا او لأكا وحو يري اذكا واحان سلام كوصرنين سيدا سيارين تا وانسرع هوسيو احلادا عقاها سارينين او سيفدو كغهان قرين هادكو سرچوكسن او لغا سلساليون لحين سيغا ايا الليحو او لغا سلاحين هداد سمع كل شانتو بلا يدن قلبغا سوريسي اي سمادا حيما يسا او سول دحيتيو هاوده سولن سلحين يسا او قال سميون اله نول اصورينين باسبان كعيد لغا كعي سباشده دي او سنادا دايثتيو احلاده لغا سودلايب لولك وحي سعودا لغو هرا سمي عرا ديدي حق سرا وحكا ديلا هايو سنية بارود لي وادن دقال لغو سر ديني كاقصد قادين انا سميستمو يه مجيرو وحد سمي سايب سرسر اودن ساما ايا اقل سيبت ايا دارو سراد ايا بنان سوهدين سود ايا ميل هودة سعود ايا نقانشو ايا فردي سيحسية روريس سينا وحاند كاقا ماك هيلين نلاقو سو ساريب صدح بقول هذا سيد حذيو سيد يا مالمو سرادي دلا عذاب إبليس لا ذا كاسارا أو بهاي كوسا لا ذي سان عد كم وينب سان على لا فتشعلو نكي بهاش نصو ساري سحر لقو تسيا إيا فرسامو وحوس مي يا با الله إله إنك كاسار سان عيو سايقني مش يكتب الله مجبي إن على بين لي dagaystayaal barnaamijka dhaqanka ee hay'aduhu maanta halka ah inoo joogo waa inoo todobaadka dambe iyo kulan mid ah oo aan ku soo qaadi doono dhaqamada dhawaan soo galka ah marka ay maansayahanka la sii loonaadaan dabadeedna uu wax ka yiraahdo goor walba waxaanu diyaar u nahay su'aalihiina inaan ka jawaabno talooyinkiinana aanu tixgelino waxayduna nagala soo xiriiri karaysaan ciwaankayaga somali@voanews.com